Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye xayd oo gurul weeyto la warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciyaartoydii maalintii Shalay ay xabsiga u dhigeen ciidamada amaanka ee gobolka Togdheer ayaa Badhasaabka Codheer ku sheegay in Lasii daayey dhalinyaradaasi ciyaartoyda ahaa Shalay waxa ogeydeen saxaafad ahaan anigoo amar ku bixiyay in la xirxiro 20 inaan oo asriyeedii gobolka u ciyaartay heerka koowaad taas oo aan u xirnay khilaaf dhexdooda iyo waji nabadgelyo aanan u xirin waji kale marka maanta markii ay xal xidhnaayeen gacmaha iyo walaaltinimadoodii iyo saxeelkoodii iyo adkoodii ay kubadda ku ciyaareen ma tahana ahaa ayay ku heshiiyeen annana war kula heshiinay waanu soo afjarnay si fiican waanu soo afkarnay ayagoo walaalaan way ka soo baxeen marka cid kasta waxaan u sheegayaa inaan soo daynay cidii wax gelin lahayd ku quuso quraan jaban leen wixii hawl ee dhiman annakii wasaaradda isla kaashanayna waanu dhamaystirayna wixii hawl ee qabya ah innamada dabadood qabya ah waxaanu isla kaashanayna wasaaraddii oo cid inooga imanayso oo dhiijigii inoo imanayo taana waxaan halkaa ka sheegayaa inaanu ayna dhamaystirino inaanu walaalaheena ku soo celinno waxaan doonayaa bur oo midaysan maana anigu doonayaa waxaan sameeyay imika bishiiba inaanu hal mar kulanno dhalinyarada waana jacayl aan u qabo dhalinyarada gobolka Togdheer sidaa awgeed war ciddii wax tabanaysa iyadoon cunfi gelin ay timaada xafiiskayga kooxahaasi heerka koowaad ee kubadda ka ciyaara intay soo qaybiyaan ayagoo wasaaradoodiina soo maray inay ii yimaadoon ina waxaasaanu tabanayna haddii wax tabanaysa jirto oo aana cunfi kale iyo mudaharaad iyo mataqaana ismaag iyo kala mataqaana kooxays iyo kofalt inaan inagu soo imaan doonaya taasaynu ku gaadhinaa guul taasaynu ku gaadhina magacii burco isboortiga ku lahayd maxamed diiriye xayd Badhasaabka gobolka Togdheer wuxuu ugu bishaariyey kooxayrka koowaad in dhowaan la furi doono koobka sonyo cup isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer eherka koowaad nuu sheegaya in si dhaqsaa loo qabanayo koobkii sonyo cup markaa laynooga baahan yahay adin midaysano ree burc ah oo ree burc aan laynooga baahnayn sidaa darteed waxaan halkan uga sheegaya dhalinyarada inay u walaaloobaan kubadda cagta inay u walaaloobaan jacaylka gobolka Togdheer inay u walaaloobaan ujeeddada ay u samaysay inay wasaaradda dhib ugu samaysan tahay waa Cabdir Sakronto telefishka caalamiga saab magaalada Burco war saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday waa ku riyooday shirkaddii telefoon oo soo kordhisay adeeg la yiraahdo kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland tayo waa telesom